kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal oo hadaha iyo kale todobaad walba aad ka daawataan xarunta dhexe ee muqbaahiyaha Jubbaland uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Barnaamijkan ayaan diiradda ku saarnaa hadba marxaladaha taagan anigoo ku bidaaminayno qodobada iyo waxyaabaha markaasi aan isleenahay way u baahan yihiin bulshada. Todobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi Axmed. waxaana ka wareysan doonaa guud ahaan wasaaradda iyo waxyaabaha ay qabato inta uu barnaamijka socdo. agaasimaha kusoo dhawow barnaamijka xogogaal ee Jubbaland TV. aad baa u mahadsantahay, waan dhawaahay. intaynan usii gudagelin barnaamijka qaybihiisi kale, inta badan dadku waxay isweydiinayaan waa kuma Cabdiraxmaan? bismi illahi raxmaan raxiim. magacaydu waa Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. dhashay sanadkii 1988, waxaana ku dhashay degmada Afmadow gobolka Jubbada Hoose. waxbarashadayda dugsiga hoose dhexe sarena waxaan kusoo qaatay dalka Kenya. waxbarashada heerka jaamacadeed heerka koowaad waxaan ku qaatay dalka Zambia, kuliyadda dhaqaalaha. waxbarashada jaamacadda heerka labaad waxaan ku qaatay jaamacadda qaramada midoobay, kuliyadda nabadda iyo horumarka iyo hanaanka dowladnimo. waxaan la soo shaqeeyey xafiiska qaxootiga ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Zambia. hay-adda qaramada midoobay IOM ayaan kala soo shaqeeyey dalka Kenya. 2016 ayaan kusoo laabtay dalkayga hooyo. waxaanan fursad u helay inaan ka shaqo bilaabo u adeego dadkeeda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland. waxaana noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose, dowlad goboleedka Jubbaland, oon halkaas 2 sano ka shaqeynayay. haddana waxaan joogaa 2 sano wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. waa tahay, maadaama aad wasaaradda dhalinyarada ka shaqeyso, waxaad si rasmi u qeexdaa wasaaraddaasi waxyaabaha ay bulshada Jubbaland u qabato? wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee lafdhabar ku ah dowladnimada, khaasatan Jubbaland, sababtoo ah waxay mas-uul ka tahay 75% bulshada reer Jubbaland. dhalinyaradu markii laga hadlo qoondadooda waa 75%. waxyaalaha ay wasaaraddu ka shaqeysana waxaa ka mid ah horumarinta 2 qayb: qaybta dhalinyarada iyo qaybta isboortiga. marka laga hadlayo horumarinta dhinaca dhalinyarada, waxaa laga horumarinaya waxaa waaye: kow, in la kobciyo garaadkooda, in la siiyo xirfada, waxbarashadooda sare loo qaado, lagu awood ugu siiyo dhaqaalaha, iyo say uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka dowladnimo iyo siyaasadda, maadaama lagu jiro dib-u-dhiska dib-u-yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. isboortiga waa waxa ugu horreeyo markii laga hadlayo isdhexgalka, nabadda iyo midnimada bulshada. waxyaalahaas ay wasaaraddu ka shaqeysaa, sidii loo horumarin lahaa garoomahooda, sidii la isugu keen lahaa, sidii qabyaaladda loola dagaal lahaa, argagixisada loola dagaal lahaa, ayagana awood iyo loo siin lahaa si ay horseed uga noqdaan dadaallada lagu bixinayo inay Soomaaliya dib u hanato dowladnimadeed. waa tahay, masleedahay wasaaraddu way kasoo dhalaashay shaqadii loo igmaday? aad iyo aad waan isleeyahay. waan isleeyahay sababtoo ah maadaama aan ahay sarkaalkii 3aad markii laga hadlo dhinaca wasaaraddu wax badan ay qabatay, dadaalladeenna aan ku kalsoonahay dhinacyaha hadda aan ka hadlayo oo dhinaca dhaqaalaha inaan wax badan ka qabannay, oo dhalinyaradu aan u sameynay maalgelin fara badan. waxaan ku maalgelinay wax soo saarka kheyraadka dalka sida kalluumaysiga. waxaa kaloo la baray dhalinyarada oo ganacsi xirfadaha la siiyey, sidii ay u manajgareyn lahaayeen ganacsigooda, siday uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka dalkooda. dhalinyaro fara badan ah runtii Jubbaland oo hadda gaarayso intaan hadda wasaaradda jooga ilaa 4 kun ayaa dhaatada ku jirta wasaaradda, oo intaasoo dhan maalgelin iyo shaqo abuurro kala duwan la siiyey. waxaa kaloo wasaaraddu ay u qabatay wax la yiraahdo xirfadaha, waa muhiim. waxaa lagu jiraa qarnigii 2021, shaqsi dhalinyaro ah oona xirfad lahayn oo adduunka la qabsan karin iyo suuqa maanta xirfadaha yaalla waa caqabad ay ku tahay inuu adduunka ku noolaado. waxaan diiradda saarnay inaan dhalinyarada siino xirfado tayo leh. xirfadaha aan siinay waxaa ka mid ah sidii makaanika oo gawaarida loo hagaajiyo, oo loo furfuro matoorada, oo maanta aan dhihi karo dhalinyarada ugu badan oo ka shaqeyso Kismaayo inay yihiin dhalinyaradii ay wasaaraddu waxba dhalinyarada ay soo saartay. sida korontada oo kale waa waxa ugu muhiimsan, xirxirideeda iyo furfurideeda, iyo sidii waxaway ay uga shaqeysan lahaayeen ayagana ay uga heli lahaayen bulshadana uga adeegi lahaayen ayagana ay uga noqon lahayd waxaweye maalmo nololeedkooda waan barnay. waxaa kaloo la baray hal abuuraha sida saabuunta iyo shaambada oo local maxalliga laga hagaajinaya maanta. waxaan aad ugu faraxsanahay inay dhalinyaro badan oo reer Jubbaland ah ay maanta jiraan hagaajin karaan shaambo iyo saabuunada lagu qabaysto iyo waxyaabaha maxalliga ee dalka.
ay maanta oo maanta joogaan qaarkoodana ayay shaqaystaan. Waxaa kaloo aan diiradda saarnay oo barnay xirfadaha aadka waxa la yiraahdo ama sawirada ka turjumaya nabadda iyo waxa way bilicda dalka iyo arrimaha maxaa la dhahay climate-ka, waxyaalaha nabadda oo kala midaynta, sawirada aadka oo kale. Xirfadahaas waan siinay dhallinyarada oo maanta ay ku ganacsadaan, weli waxay samaysteen industry oo meel walba isaga imaanaya maanta, oo hay'adihii caalamiga maxalligana aan ku xirnay oo maanta horseed u ah guddi weyn oo company baan kismaayay ka sameynay. Aan rajaynayna in deegaanada kale Jubbaland mar dhow lagu wareejiyo. Waxa aad ugu muhiimsan oo xirfada kale aan siinay waxaa ka mid ah dhinaca teknolojiyada. Adduunka hadda lagu jiro, dhallinyaradu inaanay adduunka la jaanqaadi karin ayagoonan teknolojiyada hadday noqoto culunta la xiriirta kombyuutarka iyo arrimaha package-ka iyo sida looga shaqeyn lahaa iyo Microsoft-ka waxaasoo dhan iyo sidii hataa kombyuutarka loo furfuri lahaa. Oo jiraan maanta dhallinyaro furfuri kara, xirxiri kara kombyuutarada, meelo u furan ku shaqeysta, xirfadoodana ummaddu u adeega ayagana noloshooda ee wax kaga bedela. Intaa markii laga soo tago, waxaan sameynay arrimaha shaqo abuurka ugu muhiimsan. Shaqo abuur markiin ka hadlayno, waxaa jirta shaqadu waxa long term iyo mid short term, mid yar iyo mid hadda annaga mid aan u badannahay waa mid short term. Dhallinyaradu waxaan sameynaa intaan xirfado siino ayaan waxaan ku attach gareynaa inay la shaqeeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay oo waxa way lacagna aan ku siinaa sida ama 150 aan 200 ilaa 600 oo dhallinyaro ah hadda barnaamijka u sameynay oo rabnaa weli sanadkan inaan sii badino. Shirkadahaas markay la shaqeeyaan muddada ay u dhamaato deeciddii u qalantana waa ayagaa sii qaadanayaan si wixii sustainable u noqdaan dhallinyaradan ay shaqo ay u hesho. Intaa waxaa dheer tababaraha ku saabsan arrimaha hoggaanka dalka ayaan dhallinyaradu siinaa. Waa arrin muhiima oo biyo kama dhibcaan, maadaama dhallinyaradu aan rabno inay dalka hoggaamiyaan, dowladnimadan ay horseed ka noqdaan, waxaa biyo kama dhibcaanna marka inay xirfad u leeyihiin sida wax loo hoggaamin lahaa iyo maaraynta iyo maamulidda xafiisyada. Trainingyadaasaan siinaa ayaga deegaanada dhanna trainingyadaas waa la gaarsiiyey oo waan siinay. Marmar waxaan u qabanay conference weyn oo dhallinyarada Jubbaland laisugu keenayo oo arrimaha hoggaanka lagu barayo. Intaa waxaa dheer waa waxa ugu muhiimsan oo dhaxal looga tagayo dhallinyaradu waa institutions, hay'ada dhisan oo ku midaysan yihiin oo ay u wada idil yihiin. Waxaan ka wadaa dhallinyaradu waa in loo qabto doorashooyin. Process-kii baan bilownay, siyaasaddii baa la dejiyey, guddigii doorashooyinka la magacaabay. Hadda waxaan ku guuleysanay deegaanada Kismaayo iyo Doolow in laga qabto oo iyo Garbaharri in laga qabto doorashada dhallinyarada oo si rasmi u dhacday, guddoonkooda uu kusoo baxay rabitaanka dhallinyarada. Hadda waxaan qaban qaabinaynaa kan ugu kore state-ka iyo kan gobollada in la isugu imaado Kismaayo, doorasho weyn dhacdo, deegaanada Jubbaland oo dhanna ay u doortaan ninkay rabaan, campaign weyn dhaco, ninka doonayo ama dhallinyarada inuu hogaamiyo dhallinyaradana uu soo bandhigo himilooyinkiisa iyo aragtidii uu ku hogaamin lahaa dhallinyarada, ayagana ay halkaa ka doortaan. Taasoo ay tahay inaan ku abaabino dimuqraadiyad iyo horumar iyo dowladnimo. Waa tahay sida ku cad magaca ay hubantahay wasaaraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ciyaaraha iyo dhallinyarada. Taasi waxay la micno tahay marka in labadaas qayboodba ay si toosa wasaaraddu u maamusho. Si toosa u maamusho. Hagaag, bal bidaami. Matalan, waxa hadda aan ka hadlay waxay ahayd waa dhallinyaro. Dhallinyarana markii laga hadlayo waxa weeye waa inta had aan sheegay descriptionka dhallinyarada horta inaan ogaano dastuurka ku qeexan yahay waxa waaye wixii ka yar 40 walow qaar ay dhahaan wixii ka yar 35 sportigana waxa waaye inkastoo dee dhallinyaradu marka sporta laga hadlayo dhallinyaradu iyo dad weyn buu isku dhex jiraa. Sportigu waa hobby, waa farxad. Waxaa hadda jirta waxa la yiraahdo olombic oo kale. Olombic waa institutionka ay hoos imaadaan sportiga oo dhan sida xiriirka kubadda cagta hoos imaata, kubadda kolayga hoos imaata, dabaashi baa hoos imaata, xiriiradii kale oo dhan hoos imaada. Marka dalada guud ee olombic sportiga waxaa maamusha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo weli waxaan leenahay agaasima ama waax sporti ah oo agaasima leh oo maamulkeedi leh oo arrintaa ka shaqeeya. Sektorka dhallinyaradana waxaan leenahay agaasimaha dhallinyarada waaxda aan leenahay ee hoos imaada. Taas waxaa ku daliila wasaaraddu waxay dejisay wax la yiraahdo siyaasadda horumarinta dhallinyarada Jubbaland oo hadda diyaar ah oo la taliyihii lasoo mariyey oon rabnaa mar dhow keli inay u dhiman tahay in Jubbaland dhallinyaradii laisugu keeno, lagala tashado baarlamaanka loo gudbiyo, golaha wasiirada loo gudbiyo, waxa waaye ay loo ansixiyo si ay u lahaataan siyaasad ayaga hoos imaato hagto. Waxaa intaa noo dheer dhallinyaradu waa laba. Dhallinyaro waxaa jira madax bannaan oo iskooda intay isu abaabuleen xafiisyo furteen oo raba in ay waxa horumarka dalka qayb qaataan.
ayagana si loo xakameeyo siyaasadtaasi hoos imaanayaan kuwa dowli baa jira oo la yidhaahdo golaha dhallinyarada intaasba hadda waan midaynay integration u sameynay siday u wada shaqayn lahaayeen siyaasadda guudaana hoos imaanayaan oo wasaaraddaana mas-uulka waa tahay sanadkii hore ee 2020kii ee waxaa jiray qorshe aad ku doonayseen inaad ku qabataan doorasho halka ugu dambeeya waa tii hadda aan kasoo sheekeeyey dadaaladii wasaaraddu way samaysay doorasho markii la qabanayo procedure baa jira procedure-radii waa la qaaday waana la dhameeyey waxaa ka mid ah procedure-rada in wada tashi la geliyo dhallinyarada Jubbaland oo dhan lagala tashaday waan diyaarinay waxaa xigtay in la qabto qubura oo ka shaqeynayso inay habraacyadii iyo sharciga doorashooyinka ay diyaariso quburadii sharciga way diyaaristeen habraacyadii way diyaariyeen waxaa intaa xigay wasaaraddu inay magacaawdo guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka ama qabanqaabada oo dhallinyaro ah oo ka kooban 15 xubnood 15 xubnood wasaaraddu xafiis ay siisay agab ku filan bay siisay ku shaqeysaan xirfadoodii way siisay ay doorashadu ku qaban lahaayeen waxa weeye aqoonsiyadoodii siisay maantana way dhisan yihiin waa institution anytime oo doorasho loo bilowdo iyadoo doorashadii ay soo dhowdahay oo qabanqaabada lagu jiro ayaa nasiib darro siyaasadda dalka naxanibtay ood ogtahay gobolkii gedo in ay la yidhaahdo diyaaradna kama soo bixi karto Jubbaland ma hoos imaanay caqabadaas maadaama aan rabno doorashadu inay noqoto doorasho loo wada dhan yahay dhallinyaradii Jubbaland ay wada leeyihiin waxaa suurageli waysa in dhallinyaradii gobolka gedo ay kasoo qayb galaan marka wasaaraddu waxay u aragtay in doorasho aan loo dhanneyn oo lagu wada qanacsanayn inay qaban karin oo wixiina ay Jubbaland wada leedahay sidaa darteed ayaa loo hakiyey arrimaha siyaasaddana lagu hakiyey laakiin wax naga dhul yaalla ma jiro mar haddii siyaasaddaas ay dhinac u dhacdana doorasho loo wada dhan yahay oo dhallinyaradu si horseed oo xor ah ay u qabsadaana dhici doonta insha allah waa tahay markaan kasoo gudubno dhanka dhallinyarada waxaa la filaya 30-kii bishii 1aad horaantii January aan idhaahday 30-kii January in la qabto doorasho la xiriirto xiriirka kubadda cagta halkuu ku dambeeyey maxaa iska bedelay aad ba u mahadsan tahay waxaan rabaa wax yar inaan u milicsado processkii uu soo maray sportiga marka anaga wasaaradda imaanay aniga iyo wasiirka hadda jooga waxaan u imaanay wada tashi laga soo sameeyey xiriirada kubadda cagta oo la isugu tagay baydhaba oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu tageen oo halkaas go'aan lagu soo gaaray marxaladdaas la joogo inaan doorasho la qaban karin gudoomiyaasha gobollada ee xiriirka kubadda cagta isteetiyada in laba sano loogu daro waxaan u imaanay ayagoo marka ay u cusub yihiin oo laba sano oo mandate la siiyey guddiyada xiriirada kubadda cagta ee maamul goboleedyada oo ugu horeyso keena Jubbaland intaas waxaan la shaqeynaynaa annagoo ixtiraamayno mandate-kii iyo nidaamkii dowladda oo naga horeeyay bishii August sanadkan ayuu waqtigoodii ku ekaa ayadoo aan ogeyn inay soo dhaweeyeen tartamadii maamul goboleedyada ciyaaraha ayaan waxaan sameynay wax la yiraahdo stakeholders aa jira saamileyta sportigan u wada yeernay wada tashi aan gelinay in aan dib u dhigno inta laga soo noqonayo tartamada ciyaaraha way naga aqbaleen kadib markaan kasoo noqonay ciyaaraha tartamada dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhigay ee gobolka Banaadir ayaan isugu yeernay haddana maadaama aan rabnay in la qabto doorasho loo dhan yahay wada tashi baan gelinay saamileyda sportigan isugu yeernay doodyo badan aan qabanay guddigii doorashooyinka ee qaban lahaa magacaawnay sidii ayada aheydna arrimaha siyaasadda weli naga haki waxaad ogtahay maanta Jubbaland sanadadii lasoo dhaafay inay la daalaa dhicisay siyaasad kaga imaaneysa dhinaca dowladda federaalka cunaqabateyn badan ay jirtay doorashadeedii guud hataa la dhibaateeyey marka wasaaraddu waxay dib ugu yar dhigtay inta siyaasaddan iyo hadda isbariwaaga ayaga nafteed maadaama laga rabo gobolka gudo tala fara badan waxa waaye aan laga maarmaynin qubaro inay ka imaato doorashada qayb ka noqdaan waa noo suurageli weysay marka sidaa awgeed aan dib ugu dhignay ayadan waa tahay waxaad inoo sheegtay in siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka ay dib idin kaga dhigtay laakiin waxaan idinku eedeynaya Cabdiraxmaan in aad laalishku qaadateen inaad dib u dhigtaan arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaa hortay annagu mas-uuliyad baana saaran mas-uuliyadana saaran oo ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana lagu xisaabtami doona bulshooyinka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xisaabtami doona waxaa jira qofka markuu mas-uuliyad u qaado baraha bulshada wax walba lasoo dhigaa dadkuna waa la dacayadaya annaga qodobka koowaad ilaahay baan kaga cabsanayna horta mas-uuliyadda midda labaadna waxaa waaye bulshada dowlad goboleedka Jubbaland inaa u cadaalad farno wey waxaa halkan kaaga cadaynaya inaysan jirin wax laaluushe wasaaradda iyo cid walba oo sarkaal ama heer wasiir aysan jirin inaan ku cadaynaya oy tahay un
dad marin habaabinayo na rabin inay systemkan cusub oo quruxda badan oo dowlad goboleedka Jubaland ka hana qaaday raali ka ahayn inay barabaganda magaalada gelinayaan waxaan diyaar u ahay in cid walba oo haysa cadeyn inay noola imaato ma jirtaa cid si rasmi ah intaydu kugu timin arrimahaas idin kala hadashay bay waxaan hadda xasuustaa oo dhahday inaan wax idin siiyaan rabnaa nala shaqeeya ma jirto mana dhacayso annagana ogolaanayna raalina ka in sharcigaana waxa way aan diidan arrintaas waxaan ka hadlayaa waxay tahay saamilayda sportiska ee Jubaland inta idin imaatay eedeema noocaas oo kale weli midan kala hadasho tiri lacag baad qaadateen sababtaa doorashadii ugu dhamaatay wax rasmi ah oo xafiiska intay noogu imaadeen na yiraahdeen nagala hadlay lacag ama waxaad qaadateen laaluush ma jiro saamilayda sportigana xafiiska aad bay ugu xiran yihiin mar walbana maanta ayaga waxay ku kalsoon yihiin waa wasaaradda wasaaradda waxay muujisay dhexdhexaadnimo taasaana waxa keli ay maanta u baxsanahay intaa adigana waad wareysan kartaa saamilayda sportiga waa tahay habraaca ay ku shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta si rasmi maad ula socotaa waxyaalaha markii intii doorashada ay soo dhaweyd laga dhibeed gareeyay laga dooday ahayd waxyaalaha ay wasaaraddu iyo go'aamaha ay wasaaraddu soo jeedisana waxay ahayd xiriirka kubadda cagta Jubaland ee hadda jiro inay isticmaalaan xiriirka kubadda FIFA wax laga soo minguuriyay ama habraacyo FIFA laga minguuriyay iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dood badan aan u qabannay waanan u cadeynay maadaama Soomaaliya ay maanta mulayso marxalad burbur ah sharciyadaasna wax tala laga geliyay aynan jirin istaatiyada sharci markaad ku dhaqmayso waxa way waa sharci laga tashaday oo maamul goboleedyada lagala tashaday oo si wada jir ah waxa way sharcigaas looga soo wada tashaday oo lagu soo ogolaaday in meel walba laga fuliyo maadaama taas ay dhicin Jubaland aanan la keenin maamul goboleedyada kalena aan la keenin wasaaraddu waxay soo jeedisay habraacyadaas munaasabada maaha waa in shuruudaha ama habraacyada musharaxiinta lagu qiimeeyaa ama wasaaraddu ay qiimeysaa kow qofka ma yahay baha sporti waa qodob oo waxa weyn in sporti kusoo dhex jira xirfad wax ku maamulo ama hoggaan ma leeyahay intaa in laga fiiriyo inuusan dambi gelin inay waxa weyn laamaha amniga uu maxal dhahay uu kasoo qaato cadeyn war wasaaraddan uu cadeyn kasoo qaado uuna yahay muwaadin reer Jubaland u dhashay xaq u leh inuu tartami kara shuruudaha in la lugleeyo maadaama sportigu uu yahay farxad iyo isdhexgal in loo fududeeyo dhalinyarada marka xiriirka kubadda cagta Jubaland ayaa ku adkaystay in ay leeyihiin ayaga habraacyadaas laga soo guuriyay wasaaradduna waxay tahday hadda ma raacayno wasaaraddana mas-uulka ah taasaana la qaatay ugu soo dambeyntii haddana taasaa la raaci doona hadduu leh raalli ka noqdo wasaaradda soo jeedinteeda iyo taladeeda baa lagu soconaa maadaama Jubaland lagala xisaabtamayo sportiga wasaaradda ayaga ay mas-uul ka tahay oo xiriir kubadda cagta iyo FIFA lagala xisaabtamayn caqabad walba ka imaatana wasaaraddu ay hoos imaanayso wasaaradda taladeeda iyo hoggaankeeda iskale insha Allah waaye waad mahadsan tahay ma jiraa cabashooyin idinkaga imaaday guddiga xiriirka marka laga soo tago middaan ay habraaca runtii cabashooyin waa jiraan oo ay ka soo cabteen markii la tartamayo oo doorasho la gelayo siyaasaddu waxa waaye ama dhalinyaradu ay tartamayaan waxa dhacaya loolan fara badan waxa dhacaya waxa waaye shirar fara badan nin walba uu himiladiisa ku bandhigayo waxa waaye waxa ka yar dhacday waxyaalo iska qabsi oo dhaxdooda ah oo lagu guddigii xiriir kubadda cagta oo jira tiim ka mid ah ayaa ka fikir duwanaaday guddiga madaxdiisa taas ayagana iska qabsi keentay iyo inay iscazilaan inta aanay musharaxnimadooda cadeynin waxyaalo noocaas ah waxyaalahiina si sharaf lahan ku maareynay xafiiskan isugu yeeray nin warbana waajibaadkiisa aan u sheegnay doorashada nidaamka lagu geliyo systemkana waanu cadeynay guddigii doorashooyinka asiga ayagana diyaar la ahaa habraacyada iyo cid walba aan shaxdarro la imaatana u sheegaysana ayadana waxa way waa iskaashanayna waa tahay markaan ka hadlayna xiriirka waxyaaba iyaga gaar u ah oo wasaaradda uga madax bannaan oo ay faragashan karaan miyaa jirta runtii dee xeer hoosaadii hoose way jiraan oo marka sportiga laga hadlayo ayaga isku maamulaan oo sida oo kale kooxaha iyo haddii qof jaalo la siiyo iyo garsoorkooda iyo waxyaalaha noocaas oo kale runtii dee faragelin maaha haddii ayaga dhexdooda internally uu problem ka imaado ama ay isku qabsadaan xeerkii u dejisnaa oo ayaga isku maamuli lahaayeen dee wasaaraddu maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay waa inay isugu yeerto una la saxo ay waxa waaye markaas ay u tagto dhahdo waxana waa qalad waxana waa sax ciddi saxsanna la yiraahdo waa saxsan cidda qaldanna la yiraahdo waa qaldan tahay runtii wax faragelin la dhihi ma jiro waa institution hoos imaada wasaaradda dhalinyarada sportiga marka haddii la yiraahdo faragelin iyo laga hadlo haddii commission maaha dadkan commission wax madax bannaan ka madax bannaana wasaaradaha commission maaha
وهيئة سبورتيكا أو هو سمعت وزارة ده وحي كوكال دي إن وزارة ده الرواني سحبوها دي أيجا إسعي وياه واتاي waxa marar badan ee cabasho laga muujiyaa hab soo xulista kooxaha ma jira wax arimaha soo inni soo gubiyay iyadoo mar walba lagu jaangooyay sida la sheegay in jacaylaysi had kala socotanayd runtii cabashooyin way noo imaadaan fara badan oo ku saabsan runtii sida loo xulo iyo ciyaaraha inta kooxaha sida loo xulo iyo sida maxallay tartamadu ay u dhacaan way jiraan dhowr jeerna hooshaas waan galnay cabashooyinka badan waan galnay wax baan ka xalinay waa jiraan cabashooyin fara badan oo ka imaanaya xiriir kubadda cagta Jubbaland the institution walbana markuu dhisan yahay runtii challenge uu lahaan karaa nin la dhihi karo boqolkiiba boqol wuu saxan yahay ma jiro balse waxa maanta nagu kalifay in doorasho loo baxo waxa waaye maadaama cabashadi iyo kooxaha ay bateen waxa wax dooranaya waa 12 koox oo siireeya siira b a oo 12 koox iyo 3da guddoomiye ee gobollada waa 15 cod waxaan ugu talagalnay waxa waaye in ay maanta masiirigooda ayaga ka tashadaan Jubbaland horey ogama dhicin doorasho ayagoo dhan ay ka qayb qaateen 12-ka koox maanta ugu horeys waxaan saa u sameyneyna waxa waaye cabashada inay dhamaato oo laga gudbo maadaama ayaga himiladoodii musharaxiinta ay soo bandhigayaan iyo sida ay ku hogaamin lahaayeen kooxahan inay ka doortaan mas-uulka ay is arkaan inuu maarayn karo ama waxa waaye hogaamin karo sida habsamo u socodka ciyaaraha taasaan rabnaa marka inaan oga baxno cabasho way jireen waan xalinay qaarkoodana waxa waaye weli way taagan yihiin waxa keli oo looga bixi karana waxa waaye in doorasho sanduuq cod iyo qof loo dhigo kooxaha ay doortaan cidda ayaga ku habboon markaas waxaan rajaynayaa inuu yaraan doonto iska qabsi fara badan iyo arrimaha tuhunada laleeyahay cadaaladda raaxu ugu soo xula waa tahay wasaaraddu xusuusteeda 45 maalmood bay u qabatay doorashada in dib loo dhigo maxaa dhici doona 45 insha allahu tacaala waan rajaynaynaa waxaan umalay 26 beri baa hadda dhammaatay waxaan noo dhiman waan dhowr iyo toban beri dhowrka iyo tobanka beri insha allahu markay dhammaato waxaan broceska dib u bilaabaynaa sida doorashada lagu qaban lahaa sidaan warqadda ku cadeyd soo xulista guddiga loogu talagalay doorashadaasi ma wasaaradda gaar u tahay mise saamilaydu idin way kula jirtaa guddiga doorashooyinka annaga xeer ayaga leeyihiin aan raacnay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta baa soo magacaabay asoo la tashanaya wasaaradda magacyada markuu soo gudbiyey waxaan dhahayna kan ka saar kan ka bixi kan shuruudda ma soo buuxinin wuxuu ku imaaday waxa la isla ogol yahay saamilaydana lagala tashaday oo ayaga guddiga way ku qanacsanayeen ood ogtahay markii la magacaabay inay wax qaylo iyo wax ka imaanin guddiga lagu wada qanacsanaa marka waa guddi loo wada dhan yahay saamilaydan ay ku qanacsan yihiin xiriirka kubadda cagtan ay ku qanacsan tahay wasaaraduna ay ku qanacsan tahay liidka iyo hoggaanka guudna iyo directive-ka ay wasaaraddu qaadan doonta dumalayn waxaa jira xubna ku dhex jiray guddiga oo qurbajoog ah maxaa lagu doortay waa muwaadin sababtoo ah guddiga shuruuda lagu soo xulaayo hadda ma lahayn guddigu qofku waa inuu reer Jubbaland yahay waa inuu barnaamijkan maamuli kara waxa waaye dhinka guddigana ma aha musharaxiin ma aha oo shuruudo laga raba marka waa nin reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah xaquna uu leeyahay dee mar maadaama uu dib u soo noqday uu dalkiisa jooga inuu qayb ka noqdo hoggaanka waxyaalaha annaga wasaaradda aan maanta walaalaynana waxa weeye dhallinyarada dibadda u baxday in la ogeysiiyo dalkooda inuu nabadiya mas-uuliyadna ay qaban karaan marka waxaan promote karaynaynaa aan kor u qaadaynaa kalsoonida dhallinyarada reer Jubbaland kii dibadda maqan iyo kan gudahaba inay noo simayeen xilkana loo dhiibi karo markaa dhexgasho dhallinyaradu inta badan waxay aada uga andacoonayaan in laga baaqsan kara iyadoo ay joogto dhallinyaradii deegaanka ay joogeen Kismaayo runtii shakhsiyaadkaas deegaanka waa ayagaba fursad lay heleen oo dalka dibaddiisa ay u baxeen waanay soo laabteen haddaan tusaale ku siiyo shaqada maanta laga wada hayo dalka Soomaaliya waxa haya waa dhallinyaradii qurba joogtaa oo dalka soo wada laabtay waxay hayaanna waa mas-uuliyaddii dowladnimo hayaan marka tan waaba iska temporaryo waxa weeye intay doorashada ay ka dhaceyso oon guddi hayni doono taasna qalbiyadan ku ilaalinaynaa dhallinyarada in la siman yahay cid la dhahayo ma jiro kana laga tegi haddaan dhahno ciddii dibadda ka imaatay waxba ma siinayno ciddii intay joogtay bas aan wax siinaynaa dee cadaalad darrey noqonaysa waa in loo sinaado fursada marka waxaad leedahay arrimahaas wax lagu awuuraya kalsoonida barbaarta waa tahay aad baad u mahadsantahay cabdiraxmaan sida wanaagsan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay inta badan waxaa la sheegaa in wasaaradda iyo xiriirka ay u dhexeeyaan shakhsiyaad ganacsata ah maxaad ku cadaynaysaa arrinkaas sidaa horta kuu sheegay aniga tuhun inaan mar walba ka sheego oo bulshada u cadayo ma rabo wasaaraddu ayadaa mas-uulka ah sportiga cid kaloo dhexgeli kartana ma jirto maanta haddaan ku yidhaahdo ganacsata barnaamijka haysata micnaheedu waxa weeye wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxay gabeen
واجباتك في سياق الرجوج بلان وديكتين واحد عدينا مع عد فرق قلنا كوهاي سمجرتو أنت أن شقنا ودني جد جنا ودنينا وزارة دا أمضى حبنا هناد يجد يدا يوم حواه حريرك يساملي دو كده حي برنامج كان ده هدي دين على الله دقو ده قف والبمرك وبلشدا كان بين جرينا يو كان عصت هذا ولا لكل من أرمها بلشدا ولا لكل من مسؤولين تقارع وحن وتاجر الله بقى مرك هدي لا أركنين كان عصتها كان عصت هذا وحر أوليه إن واحد تاجر إن واحد ديو كان عصت هو جرت على جاي بين المشرحين تاجر سين تحسن واد ديمقراسي وأنا هراء وعديني وحيالها بنانك إيو تاجر هذا إيو إيو سيستم كوي كليين وحي السيستم أو الشرعية أو لما يا حقوق دموادنك وحاوي عدنا كلام غرغر تمين لكن وحي هبية يا بنانك عد تاجر إيو ما دام إسبورتي ويا فرحات يا إسدحقل إيو إني الإستاجر عد عد وضطو دور الشدن حماسة داس ومهم لكن شرعيا مركي لغا هالله شروضها arimaha wasaaradda iyo arimaha habraacyada iyo doorashada iyo saamileydo iyo gudiga waxa uu dhaxeeyo ee ganacsada soo dhaqasho oo ma jirto marka warkaas waxa leedahay waa been abuur waa been waa tahay een waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka een mustaqbalka dow maxay idin kaga qorsheysan isbeddelka hoggaanka barbaarta iyo waliba sports kaliya aad baad u mahadsantahay waa su'aal aad muhiim u ah waxa anaga aan maanta doonayno waxa way wasaaradda waxaan rabaa markuu aad horta su'aashaas inaan oga mahadceliyo madaxweynaha Jubaland doorashadii hadda Jubaland dhacday ee baarlamaanka madaxweynaha waan la hadalnay ee waxaan ka codsanay in dhalinyaro loo badiyo baarlamaanka runtii 400% hadda baarlamaanka Jubaland waa dhalinyaro una naga aqbalay madaxweynaha welina pressure waxaan ku wadnaa golaha wasiirada la dhisay Jubaland inay dhalinyaro u badato oo rajaynayna madaxweynaha sidoo baarlamaanka nooga aqbalay inuu nooga aqbalo ee waxa kale hadda wasaaradu wada forumiyaan la qaban doona madkii doorashadan hadda siyaasadu isku ogolaado in loo ololeeyo baarlamaanka loo diri doono federaalka inay dhalinyaro u badato waayo maanta waa waqtigii dhalinyarada ay hoggaamin lahayn dalka Soomaaliyeed ee ma dhahayno abayaasheena iyo waxa la hay dadkii hore ama duqeydiban boosturayna laakiin maadaama ay dad dhalinyaro ah maskaxdooda fiyo aqoon leh la qabsan karo tiknoolajiyada iyo caalamka cusub governance ka dowladnimada iyo geopolitics ka adduunka hadda wuxuu noqday aqoon iyo wuxuu noqday runtii in lala jaan qaadi karo tiknoolajiyada cusub maadaama ay jiilka la qabsan karo waxaan noo qorsheysan inay dhalinyarada hoggaan ka noqdaan meel walba dalka masiirigiisna wax laga weydiyo ay noqdaan waxa way dad masuuliyiin meel walbana maanta go'aamada la gaaray dawladda iyo shacabka loo gaaray inay hormuud dhalinyaro ka noqdaan rajaynayna insha Allah isboortigana saan ku sheegay goob joog baad ka ahaan doontaan waana idinkaga mahadcelinayaa runtii shaqada ugu fiican ee aan qabanayno Jubaland TV ba soo bandhigta sida aad nolo socotaan oo mar walba mas'uuliyiintii aan ola xisaabtamaysaan annagana waxaan gelinaysaa kalsooni iyo dowladnimo aan gelinaysaa waana idinkaga mahadcelinaynaa doorashadana waa nala qaban doontaan oo idinkaaba indhihi bulshada noqon doona sida waxa u dhacaya doorashada live ka dhacaysa santuuqa la dhigi doono sida loo codayn doono inaan ku habaabinayno dhalinyarada prosesska dowladnimada inaan ku habaabinayno oo la rabno ki weyna oo dalka inay la qaybsado ay hormuud noqdaan ayaa rajaynaynaa insha Allah ta'ala een ugu dambeyn waxa la galay sanad cusub oo 2020ka een maxaa idin qorsheysan wasaaradu waxa u qorsheysan sanadki hadda dhamaanay waxa ugu muhiimsan ee wasaaradu qabatay oo maanta meel walba ee beesh caalamka ee hay'adaha maxalliga ee caalamka kool galo ay indhaha uga taagayaan waa sharciga istaraatiijiyada lagu xoojinayo dhalinyarada Jubaland Youth Empowerment Strategy oo ah 2020 ilaa 2024 waa 5 sano ayaa la diyaariyay oo ka hadlayo baahida dhabta ay ka turjumayo dawladda goboleedka Jubaland waxa sanadkan marka nooga qorsheysan ayadoo diirada la saaray koow in la xoojiyo sidii dhalinyaradu horseed uga noqonay hanaanka dawladnimo oo hadda ka hadlay processka iyo dib u eegidda dawladnimada Soomaaliya iyo siyaasadaba laba in dhalinyarada loo dhiso santar casri ah Jubaland deegaanadooda dhana laga hirgeliyo oo ay ka heli karaan adeegyadooda sida xirfadaha arimaha tiknoolajiyada iyo arimaha internetiga iyo sports facility waa in laga dhaxdhiso santaradaas oo wali mashruuca ugu weyn shalay aan kala kulmay midowga Yurub iyo UNFPA oo Jubaland laga hirgelin doono santarada casriga waxaa kala taano dheer horumarinta sportiga oo ah koow inaan sanadkii hadda la soo dhaafin ku guuleysanay inaan dhisno maxalle garoomo casri ah ugu horeeyso waamo waa kismaayo waxaan rabnaa inaan ka hirgelino deegaanada kale Jubaland gobolka Gedo iyo gobolka Jubada hoose inta aan laga qabanayo gobolka Jubada dhexe waxa kale oo rabnaa sanadkan aydana inaan aad u qabanno horumarinta dhinaca dhaqaalaha dhalinyarada markii la leeyahay dhalinyaro CEO ayaa siyaasad iyo dawladnimo ka qayb qaadan karta waa in dhaqaalahooda la dhiso seel lagu dhisi
waxbarashadooda in kore loo qaado shaqo abuur ay helaan dhaqaalahooda la kobciyo waxyaalaha ugu waaweyn oo sanadkan hiigsanayno waa shaqo abuur iyo awood dhaqaale iyo inay siyaasadda qayb ka noqdaan iyo horumarinta isboortiga iyo dhisidda hoggaanka dhallinyarada aad buu umaadsantay waa tahay aad iyo aad baad umaadsantay cabdiraxmaan waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga iyo si aad nooga aqbashay barnaamijkan waxaana rajaynaya barnaamij kale inaan ku kulmi doono hadduu ilaahay idmo guud ahaan barnaamijka xog ogaal oo aan toddobaadkani aan ku martiqaanay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka jubbaland cabdiraxmaan xaaji cabdi axmed oo barnaamijkan marti inoogu ahaa islamarkaan inoo bidaaminayay wasaaradda iyo waxyaabaha ay qabato tan intaynu barnaamijkan ku kulmi doono waa anigoo axmed laqaya iyo weliba asxaabta igala qayb qaata dhanka muuqaal duubidda waa cabdiyaxye garbo iyo weliba cabdiqaadir gaboobe tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.